لكن ارجده جود شركه لسو غدوي وا 111 ارجي شير وينه تودباد او ركا سوفينتا سومالي لاند سولجا او لبدي عشاء او دنبيه كسونيه هوتيل امباساتور اي مغالدا هرغيسا ايا مانتا لسو غبغبيي وحانا هلكاسي عود غانتا لوغو دورتي حبنها بوركا او ركا او كا كوبن 15 حبنود اسلا ماركان ايغو دخديدا كاسي دورتي هوغانكا او ركا كاسي او كا كوبن غودوميه غودومي كخيغين اي خوغياها غود او ركا gudoomiyaha hore ee ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo madasha hadal ka jeediyay ayaa waxa uu hambalyo bogaadin iyo dardaaran bay isugu daray xubnaha la doortay ee ururka hoggaamin doona saddexda sano ee soo socda waxa mahadnaq ballaaran leh dhammaan saxafiyinta kala duwan ee ergooyinka ah ee ka kala yimid gobolada ee ku sugnaa caasimada ee runtii madashaasi ilaa iyo shalay ilaa maanta oo ololaha ama shirkani bilaabay runtii in u soo tafaxayna xilkasnimada muujiyay runtii maanta madashii ugu wanaagsanayd madal lagu doorto hoggaanka saxafiyinta Soomaaliland ee matali doona saddexda sano ka dhigay waxa runtii aan u mahadnaqayaa dhamaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in ay madashan iyo doorashada runtii qayb ka qaadato oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse gudoomiyaha hore ee ururka Soonsaf iyo dhammaan guddiga qabanqaabada ee runtii isku soo dubariday ka soo shaqeeyay soo xulay ergooyinkii maanta soo saaray ama u codeeyay hoggaanka saddexda sano maamuli doona ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja gabagabadii munaasabadda waxaa hadalka soo afeeray Sakariye Axmed Maxamed gudoomiyaha cusub ee loo doortay inuu hoggaamiyo ururka saxafiyinta Soomaaliland kaasoo ku hadlay afka xubnaha maanta madasha lagu doortay annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa aniga ku hadlaya magaca gudida inaanu si cadaalad ah idinku adeegno inaanu danihiina ka shaqeyno in aan saxafiga iyo warbaahinta labadaba saddex dhaxaadnimo aan ugu shaqeyno idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad noogu soo ducaysaan in Ilaahay xilkaasi aad noo dhiibteen ee aad noo garateen uu nagu asturo saddex sano aanu halkaa aanu xilka idin hayno. Waa Maxamed Cabdi Cabdillaahi Maxamed Andar, Telefishinka Caalamiga Soomaali Channel, magaalada Hargeysa.